السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قياس سلطه الملك سيدنا في جوكتا وكسودوادي تبجيرال كسرت قروحته ووراه شيء زين بس تقول نقد ونكثر او عن ان شاء الله ما انتن وحن كهل دونا فايده ده اي له ده هي استعمالك المتقانه ما سيده شيء ما شيء وقت ما كان كثير ما ان شاء الله ما كهل دونا اذا انا نقد بيها مشغول ايا نقد في يا شيني او كرسيك اها سكين كير كبريان كما سو هذه سبته نوح سيدا عادتين وحاكو مغنى فوكيشن اكو مغنى لكن إذا ما إلا إن شاء الله هذا كدب نواصو علين دونا في دوياشي نسوح وجام سوكر إن شاء الله بإذن الله كريم دي إلا سعود في دوياشي هذا متقانا إنو تلحيس كاكو جران داوض إن شاء الله إنك استوى ديقا برطين جستي في دويان أو متقانا إنو أكو كرسي لكن إن شاء الله دنكا سكين كير كوليبو يو anything de vlogya maqsooda doona oo nolosheeda meel kasta insha Allah bin la kareem si ayaygana wax iyo aad ka faa'iido kartaa oo faa'iideen so kan oo kale hadda labadan maanta soo gatay this was sheet mask swaay mudamaysa waa masiyasho oo waxana ayna wajiga sarsada oo ka sameysan waraaq ka sameysan waay hadda kan oo kale wuxuu ka sameysan yahay wuxuu fiican yahay calaash skin irritation ka oo kale taaniga skin kiga xogaa waa iska sensitive wal dry so di maqaar aas kale day wuxuu ka sameysan waxyaabaha bad oo qol ku sameysan yahay ee bahal ka soo dhex ku soo warno kala to ee ay ku sameysan yahay aad u fiican yahay balkan marka ee kan waa kan ka sameysan collagen mask sheet waa sanana kan waa collagen oo ku sameysan yahay mask sheet waa marka ee anyway so asagoo soo qabtay marka mask sidii banaanba waa noocyo badan yahay adiga qofka binaad suuq markuu tago dooqor oo soo gadanay qaar waxa jirta ka sameysan tea tree oil qaar waxa jirta ka sameysan vitamins ka sameysan vitamin c vitamin e qaar waxa jirta ka sameysan waxyaabo badan actually marka hadii adiga aad rabtid nooca hydrating nooca baa jirto macnaha maqaarka inay qoyso lafta ka soo qoyso horan waa idinku soo sheegay moisturizing iyo hydrating waxa kala duwan yihiin marka kuwa maqaarka badan oo kunta ka soo qoyo oo maqaarka qalqaleelka faraha badan iyo dhalnas xaalad ah rafaad rafaadka iyo waxaas inay ka baabiso kuwaasna hydrating ma saal dhaha oo wajran kuwa kaleeto iyagana actually way badan yihiin haddaa taa dadka finan wajigooda finka ama oil kale maasyaal badanaa jiro oo iyagana badanaa u fiican wajiga saliidda leh magaranaysaa even hataa dadka wajiga saliidda leh waa u fiican tahay mask oo hydrating ah oo labada dhinacba qofka maqaar qalan qofka normal qofka kulli maasyaasha oo collagenka ama hydratingu u fiican tahay haddana kuwa kale waxaa jira xitaa brightening ah oo midabka furaayo oo yani midabka fura waxyaabo midabka fura ka sameysa so anyways kaa soo gadataba muhiimadda waxa waaye haddaad mask rabtid inaad soo gadatid adiga kugu xiran tahay nooca rabtid laakiin waxaa important inaad mask isticmaashid wiig kasta hal mar mise laba jeer isticmaashid especially haddaad dadka maqaarka qallalan inaad isticmaasho mask aad u fiican tahay marka maska isticmaalis always inuu noqdo mask oo maqaarka iyo qalqaleelka hydratingka ah iyo mataqaanaa masyaasha oo yani maqaarka qalalka iyo kabaabinaya oo soo qoynaya guntana ka soo qoonaya kuwaasina isticmaasha ayaa very important haddii aad dadka maqaarka saliidi waxas ahna sidoo kale tuu isticmaali kartaa kuwaas ama kuwa kale oo maqaarka saliidi leh haddii adiga maska aad rabtid inaad u isticmaashid inuu midabkaaga furo ama waxyaabo kaleeto waxaa fiican weygi hal marka badan inaad isticmaalin maalin kasta kuwaas ma isticmaali karto because waxaa laga yaabaa inay kuu keento irritation ama mataqaanaa ay dhib kuu keento maqaarkaaga laakiin haddii ta hydrating wax dhibo ma laha iyada maalin kasta waa isticmaali kartaa hal mar laakiin aniga actually ma isticmaali maalin kasta laakiin waxaa hadda sameeyaa oo ku soo daray skin care routine-keyga macnaha nidaamka maqaarkayga hadda uga taxadaro markaan fiiriyo weekii hal mar mise laba jeer ka badan ma isticmaalo midda kale aniga mask guriga ku sameysan kartaa guriga ku sameysan kartaa kuwa qasil huruud olver gel waxba isku darsan kartaa waa sameysan kartaa muhiim ma aha kuwa okay laakiin mask sheet hadda isticmaalaysid saasa sameynaysaa laakiin taas waxaa ka muhiimsan sida loo isticmaalayo taasaa badanaa haddaan mataqaana gabdhaha soomaaliyeed taasaa badanaa ka qaldanmaala markaa usoo dhadhacno baalkan horta saas waay marka hore waxaa la rabaa maxaa la dhihi jiray inaad xoogaa gacmahaaga saas oo ugu masaajisid maqaraasa sababta loo masaajeynayana wax kale ma aha
waxaan rabaa baalkaan ay leeno dhacaana meesha ku jiro nafaqa meesha ku jirto ma garanaysaa waraaqdina meesha ku dhex jirta shiidkiina marka inuu si fiican u qaato waxa nafaqada meesha ku jirto inuu si fiican u qaato waxay waanaysaa marka masaa interesa bisha talaagada hadda kasoo bixisay uu baraf ahaa oo kaleeto kabacdina dhaq meeshaana ka jeexaysaa okay amiga silsiliidna ogaa laakiin absolut marka saas aad u jeexaysaa okay markaad jeexid geedkii marka waakana saara usoo bixinaysaa maho saa markaa usoo bixisid qaara marka waxay jiraan mataqaana markaa soo bixisid waraaq kala kula dhegan waraaq kaleeto oo korka uga dhegan oo adag marka taas waxaa laga rabaa marka kan aad wejiga saarsatid waraaqaas kale inaa iska qaadato tan malahan saa arkooyo kuma jirto waana waraaqaas iska fujisama iyadana isku daysid ma fahamtid taas waa very important iyadana oo muhiimad aada u weyn waaye okay qolka kaloo aada muhiim ku ah waxa waaye baasha markaa wejiga saartid in wejiga dhan si qurux badan oo simanna u saaratid toosisana insha allah geedkan isagan ulaabay isaan u laabay waana saa usoo fiday saa kolka laabay sanka sanka waa ina marka saa u saartaa waana saan dhahdaa saas markaas waana saas kul ugu wada dhejisa saasaa samayn kartaa the other thing aad samayn kartid oo isagana fiican wax waaye geedkaana u isticmaali kartaa fahamta si uu wejigaaga mataqaanaa u galo wax yar adiga laba daqiiqo camal saddex daqiiqo ma garanayso midhaha agteeda cumiga dhan cilaankii kasoo dhaqmaayo markaasay waxay noqdeen cilaanku kaasoo dhaqmaayo wasaq badan madow gacmo dhan gacmo dhan ay madowaade mid madow kugu rabaa cilaanku marku kaa dhaqmaayo marka horena qurux marka dambena wasaqu kugu rabaa cilaanka iyo gacmaha dhan iskiina waxaa ka koraa mudmudo arano dasoo cilaan ma jeclaan inaa marsado ilaa marmar adiga mataqaanaa dhif ah maahane important thing kale waxa waaye in aadan bahalkaaniitid aadan ku seexan intaad ku seexatid shan saac oo laba saac saddex saac aa isku iloodi lagumama talagelin sideeda banaanba maska sheet maska noocaalo kaleeto ah waxaa fiican in wejigaaga saarsaneen muddo labaatan daqiiqo ugu badnaan shan iyo toban daqiiqo ilaa labaatan daqiiqo ka badan inuusan saarnaan oo aad saacad qabsata saacad markay ku qoylisan iska fujisa sababta wax waaye bahalkan waxa ku jira waa waxyaabo badan oo maqaarkaga qoynaya oo fatimiinaad iyo nafaqa iyo wax fiican oo hydrating ah ya ama wax adag muhiimadda waxa waaye inuu wejigaaga wax taro waay bahalkan soo nafaqadii uu ku gelin lahaa adiga wejigaaga gelin lahaa skinkaagii ayuu wuxuu sameynaa markuu qallo kugu qallo ayuu dib u nuugaya ma fahmti wixii wejigaaga geli lahaa asaa dib u nuugaya marka waa very important inaa baarka ku seexanin labaatan daqiiqo ka badanna uu wejigaaga saarnin markuu u badan yahay tobanta mid waanaysa dhaaf the other important thing waxa waaye kan ma aragtay ha iska tuurin waxaa ku jiro waxbaa ku harsan saa uga soo dareeri ha ka daba harin waa laga soo dareeriya ma fahanti marka kasoo dareerisidna waxaa marsan kartaa gacmahaaga ama sobkaaga ma fahanti magaranaysa waa ujeeda uu soo dareere marku saas usoo dareero gacmahaaga marso ma fahanti gacmahaaga marso ilaa lacaga kasoo bixsee adaa iska leh sobkaaga mari waa fitimiin waxaan ma garatay qodobka
important u ahna ugu dambeyn oo waxa waxa waa markaa ugu dambeysa waaye markaasina waxa waaye waa markii maqaar baarkana iska qaadi baarka markaa iska qaadi badanaa anaga waxaan sameynaa dadaa waxay sameeyeen isla markii wajigooda soo dhaqa indhaha korkooda meelaha ma gaargaaray mogta maray wixii gacmaha ku soo harharay meesha indhaha korkeeda maray ya meelahan iyo cala imtixaan wajiga xataa dib u marin karta oo ugu celin karta macnaha meel aa ma marsan karta wixii kuu soo haray ama gacmaha ama surka iska marin karta marka geedkan uu 20 daqiiqo la dhaafo iska sii iska macnaha iska fiiq iska tuur markaa tuurta kadib wejigaagii ha dhaqin dadaa waxay sameeyaa waa ardaasa markii wejigay dhaqaan no looma baahno laana waxaan wax inaan kara baahno waxaan wax yacni wejigaaga nafaqeena ama waxtar leh waay oo ka samaysan waxyaabo maqaarkaga soo noolaysiina marka sida serumka oo kale dadkan vitamin c serum vitamin c serum oo kale dada maka isticmaashid ya ma iska dhaqay may ma baahno iska dhaqay ya anything vitamin e serum haddaad isticmaal isagan inaa iska dhaqay ma baahno waxawaaye waad ka xadho waxaad samaynaysaa marka badanaa waxaa fiican kan markaa marsanaysa inay tahay xili aa iska nasanaysa gurigaaga joogtid markaasna waxaad samayn kartaa waxyaabaha kale kareenkaagii wax kale daa marsanaysa ayaa kadul kan markaa iska fiisa iyagoo kadul marsan saasaa ku joogaysaa habeen oo kale weli fiican markaa seexanaysa o kale markaa marsatid cabaar ku joogtid 20 daqiiqo iska fijisid dhag inaad mataqaanaa waxyaabaha kaleeto habeenkii aa isticmaalaysa kareenkaaga habeenkii wixaan kadul marsatid daadid oo ku seexatid aa fiican the other important thing waxa waaye marka hore inuu wejigaagu nadiif yahay gacmahaagana ay nadiif yihiin wejiga gacmaha iska dhaqo gacmahaaga wasaqa weligaaga wejigaaga hala aadin maana bacteria iyo wejigaa weli hadduu sensitif yahay data dadka finan kale data dadka wejiga mataqaanaa wax yar detartan ka halaabaayo gacmaha iska soo dhaq mar kasta macasheeda io qari badan marka saas oo kaleeto ee heerka maroso wejigay waa ujeedaas usoo qooye laftu gunta usoo qooye marka saas oo kaleeto tahay marka xalagaara wejigana saan tirahdo se wix macnaha ku riixriixda sa u riixriixda si naxariis ku jirto markaad not like babababa fer iyo farlaab wejigaa la gelin wejiga unaxa maaa naxariis u baahanya saan dhaan marka tartiib u bushkare indhaasaan brashar gareysaa dhammaantiin aad u mahadsantiin daawashada videoga aad daawateen intaa videoga video lamid aan ku kulmi doon dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.